waxaan aad ugu mahadnaqayaa gobolkan hawd sidaa wanaagsan eed munaasabadda ugu soo bannaan baxdeen. Waa laydinka filaya reer gobolka hawd aad taatiin. Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa cid kasta oo qayb ka qaadata qadiyadda jamhuuriyadda barakaysan ee Soomaaliland. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaan Jeffrey Williamson oo ahaa xildhibaankii qadiyadda Soomaaliland horgeeyey golaha baarlamaanka ee dalka Ingiriisanka. Waxaan leeyahay thank you so much. Waxaynu maanta isugu soo baxnay, waynu halkan u nimidnay, waynu dareenkeenna ku muujinaynaa inaynu ka qayb qaadano ama aynu ku taageerno xildhibaanadii baarlamaanka dalka Ingiriiska ee inagu taageeray codkoodana inagu siiyey inay Soomaaliland tahay waddan jira oo u qalmay la ictiraafo. Waxaan leenahay thankis. Waa calan waqooyi calafso, caadil baa ku siiyey calafso, cudud baad ku qaaday calafso, caruur baa agoonee calafso, qaar baa curyaanee calafso, cubadaad ku weydaa calafso. Waxaanu leenahay jamhuuriyadda Soomaaliland meel adag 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 ayay kasoo baxday, halkan dheer bay soo martay, maanta midheedii waa guranaynaa. Waxaa kaloon halkan leeyahay Britain iyo dowladda na taageertay Ingiriiska. Waxaan leeyahay waa mahadsantiin. aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa xildhibaanada dooda furay. Waxaa kaloo kii sheegaya dooda markaa dhegaysataan ee gudaha u gashaan waxaa ka socda doodaasi ku jira haddaa ogtiin waa ilmayn leeda. Maanta boqortooyadii Ingiriiska dee xorriyadda iyadayna siisay iyadu maanta ictiraaf kama doonayna inay caalamka gaarsiisay inu ka sugayna waa inay gaarsiisay. Waxaynu waxaan ku oranayaa dowladdan koonfureedee mar aligaalo markii Soomaaliland tallaabo qaadaba wada suuxaysa ayaa kelmidir ka oranayaa. Waxaanu leenahay adeer Soomaaliland kuma baahna kuma doonayso Soomaaliland way tasatay faraamka qaada baanu leenahay. Maanta farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan ballaaran aynu ku soo dhoweynayno bannaanbaxa aanu ku muujinayno qaranimada Soomaaliland. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa baarlamaanka Ingiriiska oo ilaahay garasiiyey ama inaga arkay nabadgelyada iyo xasiloonida iyo horumarka ka jirta Soomaaliland. waxaan leenahay ilaahay idabkiisa maanta maantiisa ilaahay haynagu gaarsiiyo ictiraaf buuxa insha allahu bismillaahi kariim. Waxaa halkan aan isugu nimidnay, waxaan u mahad celinaynaa baarlamaanka Ingiriiska oo kaga dooday qadiyadda Soomaaliland inay caalamka u bandhigaana ku tala galay. waxaan leenahay waad mahadsan tihiin. marka taa aan ka tagno xildhibaankii soo abaabulay arrinkaasna aad iyo aad si gaaraan u salaamaynaa, si gaaraan ugu mahad celinaynaa isagana. marka taa laga tago madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland afarta sano uu joogo, ictiraaf raadintu dardar aad u ballaadhan buu geliyey. waxaan ogeyn halgankii siduu uga qayb qaatay. maantana waxaan rajaynaynaa insha allah intuu xilka hayo ictiraafku inuu inoo yimaado insha allahu tacaala. isaga iyo wasiiradiisa iyo ergeyga gaarka ee ictiraaf raadintii aadna aadanba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. marka intaa laga tago farxad bay inoo tahay maanta inaan ku muujinno, inaan isugu nimaadno hooyadii halganka. maxamed jiciirow axmed iyo cabdinajiib dayb cismaan, TV qaranka Soomaaliland, magaalada Balligubadle.